aniga waa maxamed shible waxaan halkan rabaa inaan ka jeediyo kelimad la xiriirta hadalkii hore aan ka iri ninkii ku sheegay sawir meesha yilay nabiga weeye sallallahu alayhi wa sallam oo ay dib ka soo baxday erayo kamida inay bulshada qaar kamida dhibsadeen ama si qalad u fahmeen ama in qalluucisay bay ku jirto marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan culimadii iyo maamuladii ka qayb qaatay ninkaas sidii loo raadin lahaa ama xukunkiisa dadka looga digi lahaa ee loogu sheegi lahaa waxaan rajaynaynaa insha Allah taala in sidaas oo kaleeto mar kasta oo diinta wax loogu dhimo ama nabiga la aflagaaday subhanahu wa taala inay sida ugu gurmadaan dadku aad baan u dhiirigelinaynaa qodobka labaad waxaan rabaa inaan iraado qadiyada erayga waxaan filayaa la dhibsaday waa erayga jareer baan filayaa anu qabiilna kama hadlaynin qowmiyad gaarana ma tilmaamaynin sawir meel yaalaan tilmaamayay sida uu ogyahay sawir meel yaalla sidii ogyahay marka la tilmaamana cidda tilmaanta leh dunida qowmiyadaheeda kala duwan kala deegaan iyo midab duwan mid kaasoo noqon karaa saan wax kadib tilmaami doono waxaan rabaa marka intaanan faahfaahinta gelin inaan hordhac u iraahdo hadday dadka qaarkii oo bulshada iyo dadka walaalaha Soomaaliyeed kamidihii si qalada u fahmeen cidii ka soo qaloocisay de kolba danbay ka leedahay dadka sida qaladka u fahmay waxaan rabaa inaan hormariyo marba haday yiraahdeen hadalkaagii baanu dhibsanay raali gelin inaan hormariyo ayraada raali ahaada talabaadna aan cadeeyo sheego in anu aanan reerna ka hadlaynin qabiilna ka hadlaynin qowmiyadna ka hadlaynin laakiin qof sawirkiisa la soo bandhigay sawirkan sida uu og yahay inaysan ku habooneen nabiga sallallahu alayhi wasallam aan uga jeeday erayga marka la yiraahdo ama erayga hadii la yiraahdo iyadoo qof tilmaantii laga hadlayo ama midabkiisa la sheego ama muuqaal wajigiisa la sheego ama nooca timihiisa la sheego ma noqoto cay hadday munaasabad wax jiro xaqiiqa laga hadlayo ay tahay waxaan rabaa nabiga caliihi salaam inaad xasuusataan fi sahih al-bukhari wa muslim xadiidka Anas radiyallahu anhu warḍaahu wuxuu marka nabiga uu tilmaamayay lam yakun bil ja'd matimaadkay nabiga sallallahu alayhi wasallam hadii nabiga lagu tilmaamay bukhari iyo muslim wariya nabiga matimaadkayn ma aha in dad kale wax loo dhimay ama tima adayga ceeba la yiri laakiin waxa la tilmaamay sida nabigu ahaa inay sida ahay sallallahu alayhi wasallam waxaa markii ama riyaal lagu arkaa ama la tilmaamayo aan tilmaantii la leexin markii laga sheekeenayo wax sida ay u jiraan iyo waxa ay keeni karaan wax gaar ama wax guud laga hadlayo ma keento cidna in la dhaliilay nabigana sallallahu alayhi wasallam fi hadith Abi Musa al-Ash'ari Bukhari Muslim wariyeen wuxuu yiri mathalul jalisi as-salihi wal jalisi as-su'i ka hamil al-misk wa nafikh al-kir qofka qof wanaagsan la fariista iyo qofka qof xun la saaxiiba oo la fariistay waxay la mid yihiin qof la fariistay qof cadar la iyo qof la fariistay qof wax buufinayo birta dadkii garaacayay buufinka kan udgoon baad ka heli ama waad ka gadan ama uba ku siin halka midkan kale ama dambaabur iyo dab kaaga soo duuli ama qiiq iyo wax kaaga soo bixi hadii qaydii maskax jiran lagu dhageysto waxa la dhihi karaa nabigu xirfad iyo qabaa'il bucay mana waana joogay naga 96 97 bay ahayd wala man joognay Sheekh Abdi Wali yaa noogu yimid saaxiibka xun iyo saaxiibka fiican ka hadal bal xadiidka uu soo qaaday dad baa dhibsaday oo yiri annaga ama qowmiyad ama xirfad baa la caayaya waxa maalinka joogay Allah naxariisto professor Ahmed Shakir Bootan saa ka istaagay yiri meesha war markii wax la tilmaamayo ma aha in dad wax loo dhimayo ama la caayaya ma marka nabiga calaysalaatu wasalaam markuu ka hadlay cidii madaxa in laga dambeeyo ama ku qanacsanaw ama ku qanacsanaanin ama bini aadamku waxay isku qiimeeyeen kamaalka ee sharafta ah yeesho ama waxyaabo badan ku dhaliilo kulliid marba haduu madaxa noqdo kala dambeyn bay leedahay xadiis Anas fi sahih al-Bukhari wuxuu yiri isma'u wa ati'u maqala oo hogaansama ay wa inta amara calaykum madaxa idin noqdo abdun habashiyun adoon habash ah kana ra'sahu zabiba madaxiisa aad moodo timaha baalka zabiibka oo gaar ay u kala fadhiyaan riwaayada xadiis kale Cirbaad Masaarix wuxuu aswad oo madow nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu ka hadlay qaayadu ka hadlay tusaalaha u bixinaya waxay ahayd qowmiyadii carabta ee uu la hadlay muslimka ahaa iyo dhaqankoodii ayaa wuxuu ka hadlayay
dadka sidaas waxaad ku soo barbaartay inaad liidaan. laakiin hadduu madaxa noqdo xaqii madaxnimada iyo kala dambayntuu leeyahay inuu ummadda hoggaaniya madax u noqdana caqli iyo sharci midna uma diidayo ilaa la yidhaahdo in xilka loo siman yahay cid midab kasta iyo qowmiyad kastaabana qaban karto. waa ereygay taariikh galay ee ugu horreeyey in laga dambeeyo ciddii xil qabata muuqaalkay dooni iyo midabkay dooni ha lahaato. laakiin haddii la yidhaahdo markii dhaga jiran ama mujtamac jiran oo boogle uu xadiidkaa maqlaay ama qof wax badan dhibsanaya oo nugul uu maqlaay wuxuu dhihi karaa wuxuu u fahmi karaa nabiga calaih salatu wasalaam xabashi buu caayayey. soomaalida waxay dhahaan xabashi markii hijradii u horreysay islaamkuna soo gaaray. dabcan markii xadiidkaasi uu leeyahay cabdun xabashiyun ama laga hadlaya aswadu uu leeyahay dee afrikaanka madow oo dhan baa soo gelaya waqooyi afrika in marka laga reebo dadka oo dhan baa soo gelaya. mar kale nabigeena sal alla alay wasalam carabta dhexdiisa oo ka hadlaya markuu dajaal tilmaamaya saxaabaa la joogtay. markaasuu wuxuu yidhi dajaal wuxuu ku tilmaamay inuu yahay nin tin adayga jacdu ra'si madaxiisa timihii waa adag yihiin. riwaayana wuxuu leeyahay shaabun qatitun waa nin dhallinyaraa oo timihiisu ay adag yihiin. aqrabu nnaasi bihi shabahan cabdulcuza bni qatin buu yidhi nin saxaabiya oo joogay wuxuu yidhi dadkana ninkanaa u eg ninka dajaal la yidhaahdo aan tilmaantaa ka bixiya nin buuran oo gaaban oo isha midigtahay caddahay ay soo taagan tahay oo timihiisu saa yihiin markuu ka bixiyey wuxuu yidhi cabdulcuza bni qatinkanaa ugu eg dadka. ninkii rasuulka ekaanshihiisu miyuu aniga diin ahaan ii dhibaya markaasuu yidhi maya xog kuma dhimayo. ninkiina uma qaadan nabigu inuu caayay nabiguna caay ugama jeedin. dadku muuqaalka kore waa sidii ilaahay u abuuro waxna kama bedeli karaan laakiin muuqaalka gudaha iyo dhaqanka wanaagsan baad bedeli kartaayo dadka agtooda aad fiicnaan kartaa ama xumaan kartaa eleegsa fiicnaan kartaa ama xumaan kartaa. haddaba xaalad waxay ahayd sawir yaalla sidii ibni qatin nabigu u tilmaamay inuu tilmaamaha ninkan isagu leeyahay siduu ugu tilmaamay cabdun xabashiyun ugu yidhi marka laga sheekaynayo tusaale la bixinayo dadkana xukun halka uu ka joogo islaamku la fahansiinayo tusaalaha la sheegay cay maaha ceebna maaha qofkuna inuu dhibsada maaha. haddii aan kaloo laakiin waxaasoo dhan waan dhibsanaynaa nidhaahno nusuus badan oo hadda tusaaleyo makale sharciga baynu maskax qallocsan ku wada akhriyi doonaa. saas darteed anigu waxaan ka hadlahayey qofkaas sawir kale sida ay timihiisu yahayn bay ahaayeen. waxaa kaloo rabaa intaanaan ku daro horta yaa la yidhaahdaa madow afrikada inta waqooyi maahane inta madoobay soomaaliya oo dhan ka mid tahay oon anugu ka mid ahay. hadda riboodyada ka soo baxaya qowmiyadaha yurub u qaxay markii waddanba la qorayo black african communities waa la isku wada daraa. etoobiya iyo soomaaliya iyo kenya iyo tanzania iyo south africa ciidama kala saarto black african community baa la yidhahdaa. timo jareer maxaa la yidhaahdaa timo kastoon jiifin baa la yidhahdaa. doctor cabdiraxmaan cabdallah cumar sheekh maalin dhowta dhintay uu dhalay madiinana raggii ka baxay ahaaba waxaan isugu nimid madiina jaamacadda 1992 saddexdii bahayd markii ugu horreysay jamhuuriyadka sofiyeetka arday laga keenay bay qol wada degay isaga ii sheekeeyey. wuxuu yidhi timahaygan aan seexanaynin bay la yaabeen weligoodba wax madowna mayna arag tima aan seexanna mayna arag. markaas waxay dhaheen min fadlika jirkaaga ma taaban karnaa haabaan idhi saasay u xoqayaan in wasakh ka soo raacdo jirka madow nimanka waa yaaban yihiin timahaygay taabanayaan maxaa dhacayo timahan aan seexanaynin iska taagan maxay yihiin. timaha adayga marka laga hadlayo Soomaaliya oo way tima adagta marka laga reebo dee qoysas ama caraba ama usuul kale ka soo jeedo weli usuushoodii haysta. haddana inaan qowmiyad ka hadlaynin ninkan hadda soo hadlay aniga reawowgay wey. soomaalidu marka guud ahaan dadka madoobay ka mid tahay dhammaanteen baa inta soomaalida dadka tinta adag baan dhammaanteen ku wada jirnaa. laakiin markan maqaamka nabiga laga hadlay sal ly wasalam haddii aan iraahdo anoo intaas ka mid ah in sidaydaasoo kale nabiga lagu tilmaamo kufri iyo ceeb weeye anuma ima muuqda wax laga caroodo. laakiin mar labaadaan gunaanadee waxaan isleeyahay hadalkaygii wax ama qowmiyad taabanaya ama qoys wax u dhimaya kuma jirin. laakiin inna qalad bay u fahantay waxaa la dhihi karaa qayb waxaa ka inkas qalad ugu leexinaysa. waxaan rabaa mar labaad inaan ku celiyo ciddii qalad u fahantay ama qalad u dhisatay saasaan uga jeeday. nusuustaa sharcigana sidaasay noo bartay inayn ceebayn iyo dhaleecayn ahayn midna markii tusaale ahaan looga sheekeynayo ama xaalad gaara la tilmaamayo. laakiin cid kastoo dhibsatay mar kale waxaan leeyahay raalli ha ahaadaan annagugama jeedin